halkan waa City FM 89 MHz ayaad naga maqleysaan online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa habeen xadda isoo yeenayso isniin ayaa la sugayaa. taariikhdu waxay tilmaamaysaa 22ka bisha 8aad Agoosto sanada 2022. qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona hadii uu rabbi qadarina waxaa qayb ka noqonaya guddigii loo xilsaaray dhacdadii golweyn oo kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada caasimadda u ah dalka ee Muqdisho, kulan looga hadlayay ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle leh oo lagu qabtay magaalada Beledweyne isla markaana uu guddoomiyay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. waxaad kalood maqli doontaan saaxiibayaal oo aan idinkugu soo gudbin doona caawa iyo Soomaaliya. baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ansixiyay miisaaniyad ku celisa ah ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. waxaad sidoo kale maqli doontaan oo aan soo qaadan doonaa saaxiibayaal shir socon doona muddo 2 maalin ah oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. qoysas danyar ah oo guryo ku waayay dab ka kacay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo loo ballan qaaday in loo dhisayo guryahooda. barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaad ku dhegaysan doontaan, waan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan saaxiibayaal anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinayo. intaasi oo dhan aynu ka hormarino wararka caalamka iyo Abuukar Cali Cadaabe. aad u mahadsan tahay guux. maamulka magaalada Doosamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ballan qaaday in ay guryahooda dhisayaan. dadkii ku guryo beelay dab dhawaan ka kacay mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada Doosamareeb. guddoomiyaha magaalada Doosamareeb Cabdiraxmaan Geedokhorow ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin caabinta qoysaska guryaha ku beelay dab maalmo ka hor ka kacay gudaha magaalada Doosamareeb, waxaana dhammaan shacabka magaalada uu ugu baaqay in ay gacan ka geystaan sidii loo caabin lahaa dadkaasi. guddigii heer wasiir ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u magacaabay baaritaanka dhacdadii golweyn ee lagu dilay dadka rayidka ahaa ayaa maanta shirkoodii ugu horreeyay la yeeshay taliska AMISOM oo ay kala hadleen sidii ay cadaalad u heli lahaayeen dibadayaashii dhacdadii golweyn. wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in shirka ay qayb ka ahaayeen taliyaha ciidamada Uganda, saraakiisha AMISOM midowga Afrika iyo safiirka Uganda ee Soomaaliya. duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheikh Xasan ayaa fariin adag u diray shacabka deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaana kuwa ku dhaqan deegaanada hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. guddoomiye Cabdiraxmaan Sheikh Xasan ayaa sheegay in deegaanada qaar ee gobolka ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolka Mudug ee maamulkaasi Galmudug, isagoo sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwa lagu badbaadinayo shacabka deegaanada maamulkaasi Galmudug. mudaneyaasha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa yeeshay kalfadigii saddexaad fadigiisa toddobaad, kaasi oo ajendihiisu ahaa kadoodista xeerka miisaaniyad ku celiska ah, waxaana kooramka xaadir ahaa 49 xildhibaan. ujeedka loogu celinayay xeerka miisaaniyadda ayaa ah in lagu soo daro wasaaradaha cusub ee dhowaan lagu soo kordhiyay wasaaradaha xukuumadda dowlad goboleedkaasi Jubbaland, halkaasi oo lagu ansixiyay xeerka miisaaniyadda Jubbaland. ugu dambeenna saaxiibayaal, Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah ku qaaday Gaza kadib isku dhacyo dhex maray ciidamada dalkaasi iyo dad reer Falastiin ah oo dhigayay banaanbax lagu xusayay gubitaankii masjidka Al-Gaza ee 52 sano ka hor. wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in askarta Israa'iil ay dhaawacyo u geysteen 10 qof oo uu markaasi ku jiro wiil 13 sano jir ah oo madaxa laga toogtay, halka 2 kalena la tilmaamay in ay aad u liidato xaaladooda caafimaad. guud ahaan waa geynta wararkii caalamka. Cumar Guux. aad aad u mahadsan tahay Abuukar. waxaynu ku bilaabaynaa guddigii loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan sidii loo soo saari lahaa natiijo ku aadan baaris inay ku sameeyaan dhacdadii ka dhacday golweyn oo la sheegay in lagu laayay dad shacab ah islamarkaana ay ku laayeen ciidamo ka tirsan kuwa midowga Afrika ee AMISOM. kulankan ayaa markiisii ugu horreysay waxa ay ku qabteen golahan wasiirada ah ee markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay magaalada Muqdisho, waxaana ay kaga hadlayeen sidii loo wajihi lahaa baaritaanka ku aadan inay soo caddeeyaan dilkaasi loo geystay dadkaas shacabka ah ee la sheegay in inta ay dileen ciidamada AMISOM kuna xireen miinooyin kadibna ay qarxiyeen.
وزيرك وزارة عدالة حكومة فضل على كأه سومالي عبد غادر محمد نور ياشي إن شركة قيبي كأهيان تلسك عيدا كأوغاندا سراكيش أميسوم ميدوغ أفريكا يوسفيرك أوغاندا سوماليا وحوشيغي وزيرك إن أي كوضها اللين سيدي لباتدي قلوين كرد حضي اللوح حلين لها islamarka cadaalada ay u heli lahaayeen dhibanayaasha dhacdadaasi ku waxyeeloobay waxa sidoo kale uu soo hadal qaaday wasiir Cabdi Qaadir Maxamed Nuur in dhamaanba ay xalin doonaan arrimaha ku aadan dhacdadaasi taaka waxaan isugu nimid shir kii ugu horeeyay shirkaas oo labada dhinac AMISOM iyo maareeyaha talaha ciidamada maareeyaha Uganda iyo maareeyaha African Union iyo maareeyaha safiirka Uganda waxaan ka wada hadalnay dhinaca kala Soomaalina waxa metelayay wasiiradii uu ra'iisul wasaaraha magacaabay oo ugu horeeyay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhiga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatooyinka meesha ka dhacday loo xalin lahaa saddex qaybood ayaan u kala qaadnay dadkii dibka geystay ama ciidamadii dibka geystay oo badankooda hadda la soo xiray qaar kalena baaris ku socoto in la waafajiyo cadaalada iyo maxkamada taasna ay dawladda Soomaaliyeed iyo maareeyta ciidamada AMISOM ka wada shaqeyn doonaan qodobka labaad oo ah in la daaweeyo dadkii dibka gaaray walaalaha ahaa maareeyta familkii dibka gaaray gaarka ahaa in ayagana maarakta arintoodi la daaweeyo lagana qanciyo wixii meeshaas ka dhacay iyadoo ay maarakta ay nagu waafaqeen ay naqirteen dibkaasi inay geysteen ciidamada AMISOM qodobka kale oo asagana muhiimka ah waxa waaye ciidamada AMISOM dalkaan ayay nala joogan since 2007 wa dhibaatooyin kale inaynan mustaqbalka dhicin in laga hortago oo loo diyaariyo maxaal dhihi jiray dib dambe shacabka Soomaaliyeed xanuun noocaan oo kale inuusan u gaarin taana waxaan iskala diyaarinay istaraatiijiyad cusub oo aan lagu kontroolayo dhaqdhaqaaqa ciidamada AMISOM inaynan dib noocaas oo kale dambe uusan u dhicin loona sheegi doono dhammaan sektorada iyo laguna tababari doono inay sharciga caalamiga ilaaliyaan oo ah in shacabka la protecta gareeyo ama shacabka laga ilaaliyo cadawga intaas aan hadda ka wada hadalnay waxaan u ballanay gudi farsamo oo arrinkan ka shaqeynayo ayaan diyaarinay oo maxkamadda iyo arrimaheedii si dhow ula socon doono golaheena wasiirada inta lana ka magacaabay iyo xafiiska ra'iisul wasaarahaana waxaan ka shaqeyn doonaa in familadii aragno in wax alaala wixii dib meeshaas ka dhacay si hoose aan u eegno hubinana inay xaqoodii helaan cadaaladiina ay maareeyta la serve gareeyo ama cadaaladiina la helo aad ayaan u mahadsantahay madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedkan ee Shabeelle aanu ku simaha madaxweynaha ayaa shir ku gudoomiyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kulankan ayaana ahaa mid looga hadlay amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkan ee Shabeelle waxaana uu ka dhacay magaalada Beledweyne oo xarun u ah gobolkaasi Hiiraan waxa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana inta badan diiradda lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo lagu wado inay ka dhacaan doorashooyinka aqalka sare oo doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoona heer gabagaba ay marayso doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya dhinaca kalena waxaa warbaahinta hadlay kulanka markii uu soo hadlaaday kadib taliyaha qaybta gobolka Hiiraan waxaana uu sheegay in kulankan uu yahay mid ahamiyad gooni ah u lahaa amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkan ee Shabeelle waxaa ka dhacay shir uu shir gudoomiyay madaxweynaha kuxigeenka dowlad goboleedkan Shabeelle Yuusuf Axmed Hagar dabageed shirkaas oo looga hadlayay amniga magaalada iyo guud ahaan dowlad goboleedkan Shabeelle sida la socotaan ba Soomaaliya waxaa ka jira ama ka dhac ka socda doorashooyinkii baarlamaanka kuwii aqalka sare iyo kuwii aqalka hoose hadda rajaynayno waxaa dalka dhammaan uu ku jiraa diyaar garow ku saabsan arrimahaas amniga si loo hagaajin lahaa shirka maanta dhacayna wuxuu daarnaa arrimahaas iyo daarnaa waxaana ka wada qayb galay ciidamada dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida iyo ciidanka AMISOM sector 4 saraakiisha ugu sii sarreysay shirkaas waxaa aada loogu falanqeeyey shalina wuu dhacay maantana wuu dhacay aada loogu falanqeeyey
sidii loo hagaajin lahaa amniga magaalada Baladweyne iyo nawaaxigeeda si ay si nabadgelyo ah ugu dhacaan doorashooyinkaas ugu dhacaan runtii meel fiican ayaana la dhigay insha allahu tacaala awal markii hore magaalada amnigeeda uu iska wanaagsanaa wax dhibaato kama jirin haddana waxaan go'aansannay ama ay tahayba in aanu amnigaas hagaajino si boqolkiiba boqol ah arrintaas ciidamada hadday yihiin kuwa amsami kuwa soomaaliyeedba si wada jira ay u wada qaban doonaan hadduu lahaydno shacabka reer hiiraan ama shacabka Baladweynena waxaan leenahay inay ka qayb qaataan sugidda amniga maxaa yeelay amniga cid walba ayay dan u tahay inay qaybta kaga aadan ay ka qayb qaataan caawiyaan ciidamada Kismaayo waxaa baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Jubbaland ay kulan ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulkaasi iyadoona kulankan ay kaga hadlayeen ansixinta miisaaniyad ku celis ahayd oo baarlamaanku ay ku celiyeen wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedkaasi Jubbaland ujeedkan loo soo celiyay xeerka miisaaniyadda ayaa ahaa in lagu soo daro wasaaradaha cusub ee dhawaan lagu soo kordhiyay wasaaradaha xukuumadda dowlad goboleedkaasi Jubbaland halkaas oo lagu ansixiyay xeerka miisaaniyadda Jubbaland xildhibaan Xuseen Xiise Axmed wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland ayaa ka warbixiyay muhiimadda baarlamaanka ay ugu soo celiyeen xeerkan wasaaradda maaliyadda iyadoona ahayd in wasaaradaha cusub lagu soo daro xeerka miisaaniyadda ee ku celiska ahaa ee Jubbaland waxa uu codeeyay 48 mudane halka hal xildhibaan uu ka aamusay cid diidayna ma jirin warbaahinta waxa uu sheegay guddoomiyaha guddiga habdhowrka golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi xildhibaan Shukri iyadoona dhinaca kale uu ka horeeyo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedkaasi Jubbaland isbeddelka ku yimid oo aad halkan ka dareemi doontaan waa ilaa 4 qaybood waxaana doonayaa inaan aad u bidaamiyo in xeerkani uu ka duulayo xeerkii koowaad ee baarlamaanka uu ansixiyay oo nambar kowga ahaa waxa aadka isku bedelay waxaa weeyaan wasaaradaha cusub ee soo kordhay oo u baahday in madaxyadoodu la bedelo sida uu qabo xeerka ama sharciga maaraynta maaliyadda ee Jubbaland ama PFM-ka loo yaqaano wasaaraddu ama wasiirku waxa uu awood u leeyahay in uu bedelo 19% xeerkii hore ee la baasmareeyay oo uusan u baahanin awoodda baarlamaanka ama sharci dejinta balse maadaama madaxya ka badan 19% ama isbeddel ka badan 19% uu saameynayo waxaa qasab ah in baarlamaanka loo soo gudbiyo 4 wasaaradood ayaa isbeddel lagu sameeyay halkan oo aad dareemi doontaan wasaarada hore u jiray ayaa magacoodina bedelmay waaxyo kaleetana lagu soo kordhiyay hadda masalan wasaaradda arrimaha gudaha hadda waxay noqotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose federaaleynta iyo dib u heshiisiinta waagii hore waxay raacsanayd dastuurka intaasoo madax oo la soo wareejiyey wuxuu aad isbeddel ugu sameynay awoodda wasiirka ama wasaaradda maaliyadda ay u leedahay in ay madaxyadaasi wareejiso waxaa soo korodhay oo lagu soo biiriyey wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda hore umaysan jirin waxay ahayd maamulkii meesha ayuu ka baxay wasaarad ayay hoose imaaday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa iyadana soo korodhay oo airboardkii iyo la wareegtay intaba marka la isu keeno waxay maaragtay ka badanaysaa 19% awoodda wasaaradda ay lahayd ama wasiirku uu lahaa in isbeddel aan ku sameyno madaxyada xeerkii hore lagu qoondeeyay waxaa maanta kalfadhiga saddexaad fadhigii toddobaad taariikhda 22/8/2021 lagu ansixiyey miisaaniyadda ku celiska ee dowlad goboleedka Jubbaland taasoo lagu ansixiyey koramka oo dhammaa 49 hal nin waa ka aamusay 48na way ansixisay sidaa darteed miisaaniyaddii dowlad goboleedka Jubbaland sidaasay ku ansaxday ansax ku tahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug markana haddii aynu eegno gaar ahaan gobolka Mudug waxa maalmihii ugu dambeeyay ka socday howlgallo ay wadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasi oo ahaa kuwa lagu xaqiijinayay amniga deegaanada dowlad goboleedkaasi iyo kuwa kale oo ku teedsan
gobolkaasi mudug. Maamulka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi ayaa fariin waxa uu u diray shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Duqa degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ee maamulkaasi Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa fariin adag u diray shacabka deegaanada maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada hoosaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in deegaanada qaar ee gobolkaasi ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolkaasi mudug ee maamulka Galmudug, isagoo sheegay inay howlgalladaasi yihiin kuwa lagu badbaadinayo shacabka deegaanadaasi Galmudug. Gaalkacyo waxa wasiil ka socda iyo inta deegaano hoos yimaada gobolka mudug ku yaala waxaa laga rabaa dadaal inta leh salagala. Markaan fiirinay waxaan isniri haddaan amar kala dhicin xarar dheere 8 saacadood baan ka xigtay. Saa hal mar loo dareeray 8 saacadood, laakiin waxay u baahan tahay midnimo, iskaashi iyo qalbi diin caqiidiya in lagu diro qofka aaminsanaysa xaq ahayn dagaalkaas. Dadka ha u sheegay bararkiisa cadde ha yira xaq maaha, annagu waxaan aaminsanayn xaq tahay, jihaad tahay, qofka ku dhinta shahiid yahay, midka ku dhaawacmaa ajar ka helayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaalow, walaalaha dhaxanta jooga ha la dhiirogelin, ha la garab istaago. Dadkii mudnaa inay xabadda ridaan halkaanay wada fadhiyaan, anagu intaa u horeeya wey. Dadkii la rabay qoriga booska inay qaataan ee xabadda u jilib ka dhigaan intaa wey. Waxaan codsanayaa mar kale iyo mar kale inaan loo kala harin ee la istaago ee guusha inta yartaa ka dhiman la dhammaystiro. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda amniga Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey qayb ka ahaa howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan deegaanada gobolka mudug iyo kuwa kale ee ku teedsan gobolkaasi. Cumar Guxurbaynta City. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga furay shir socon doona muddo 2 maalin ah oo ay ka qayb galayaan haweenka 2 aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya doonaya inay qayb ka noqdaan iyo sidoo kale hubinta qoondada 300% ee haweenka Soomaaliyeed. Warbixintan Sikiriyo Cusmaan Cabdi ayaa soo koobaya. Kulankan oo ahaa mid dood wadaag ah ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baydh, waxaana loogu hadli doonaa ka qaybgalka haweenka ee baarlamaanka iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 300%. Dood wadaagani oo socon doono muddo ku siman 2 maalin waxaa iska kaashanaya hay-adda Aysa iyo baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cimre Isxaaq Maxamed, gudoomiyaha haweenka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulanka furtay, ayaa ka hadashay muhiimadda kulanka uu u leeyahay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka hadlidda qoondada haweenka 300%. Waxa ayna furtay kulankan: qabiilkii walaalay jifiyaal hoose la ka kooye, jifidii gabar la arishaan, ana gabar moogol yeelat, ana gabar saleensiya, ana magal hayso, magalkii ii bilaantayna haba la fiiriyey bilaantaya shaqo badan, idiina ka badan, banaankiina ka badan. Amar Ilaahay, marka bilaanta hoos ma jarto, diintana ba hoos ma dhigna. Ay xaqiila aada, ay xaqiila aada, ay xaqiila aada, aaba kan faraado, diintan hoos ma dhigna. Laakiin marka walay la fadaay gabdhoogii 300% intiina xaqiijina oo ku doodna geeka ibariye shirkan iyo furinya hay'addu aysan eedan ka mahadnagay mar koowaad, imar lamaad, imar saddexaad, fududaynta yani fududaynta intiina iskoono geeka unanta ka doodna una xaqiijisana 300% gabdho intiina qalaab qarad insha Allah shirkan iyo furinya. Deegaanada maamul goboleedyada dalka ayaa inta badan waxaa ka dhaca dood wadaag loogu hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan hubinta qoondada haweenka ee 300% baarlamaanka Soomaaliya. Zikriye Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, Warbaahinta City. Aad aad u mahadsan tahay Zikriye. Mootooyin ilaa iyo dhowr xabba ah ayaa lagu wareejiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Nisa ee degmada Marka. Dhinaca kalena ah, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmadaasi shaqeeyaan nidaam kasta ka shaqeeyaan siday ika anagu soo dirsay rufyaan ana rufyaan u dirsanay. Waa tiro mootooyin ah oo lagu wareejiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee degmada Marka, General Maxamed Sheekh Xasan. Waxaana mootooyinkana yihiin kuwa Soomaalida u yaqaanaan labalugaadley ama feekoonta, si looga jawaabo dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca deegaanada hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana uu sheegay in mootooyinkan ay qayb weyn ka qaadan doonaan
howlgallada ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka sameynayaan qaybo fara badan oo ka tirsan gobolka, gaar ahaan tuulooyinka fogfog ee hoosaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. annagona saas awgeed waxaan go'aan ku gaarnaysnay isticmaalno shaqooyinkooda gaarka ah iyaga rabaan in lagu qabtano oo qabana shabaabka. inta laga diraa mootadan waa shaqaysaa ninka amiirka uu soo shaqeynayo. mootooyinkan oo gaaraya ilaa iyo dhowr xabo ayaa lagu wareejiyey taliyaha, waxaana uu sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga deegaanada ku teedsan degmada Marka iyo tuulooyinka fogfog oo ciidamadu mararka qaarkood ay u aadaan howlgallo kala duwan. Taliye Maxamed Sheekh Xasan ayaa sheegay in falalka amni darro ee mararka qaarkood ka dhaca deegaanada dowlad goboleedyada dalka ay qayb ka yihiin mootooyinkan, si iyagana ay uga qayb qaataan howlgallada qorshaysan ay isticmaali doonaan. iyadoona uu sheegay in darawalka iyo labada askari ee ku waliya ay u tababaran yihiin isdifaacidda marka ay la kulmaan khataraha mararka qaar soo wajaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. inaan warbixin ciidanka sii mootooyinkan meeshaan yaal. mootooyinkan waxaa loogu shaqeeyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed labadaba. waxay fududeeyaan sidaad ogtihiinbo mashimada la fuliyay qaarkood. waxaad ogtahay hadda nimanka shabaabka ane meel kasto ay joogaan mootooyinkan ay ku shaqeystaan kuwa madaxjabiska kuwa kale. annagana mootooyinkan kuwa ka badan waxaan u isticmaalnaa sida shabaabka meel kasto ay joogaan, ilaa iyo Kuunyabarow mootooyinkiina jiro. waana shaqeeyaan nidaam kastay ka shaqeeyaan sida iika anagana u soo dirsanay Rufyaan, anagana Rufyaan u dirsanay. marka mootooyinkan waxaa lagu talagalay in micnaha wax lagu yeelo jegbondiyada ay iyaga joogaan, ninkii micnaha wax lagu sheego masmiino iyo qarax iyo bambooyin iyo waxaas wada lagu sheego meel alla meehi lagu sheego in lagu daba tago. marka maasha allah ciidankan u diyaarsan yihiin. qofan darawal ahayn malaha, mucaskar waxay kasoo baxeen oo darawalnimo ah, tababar darawalnimo ay kasoo baxeen, mishimada ay fuliyaan shabaabka mid lamid ay fuliyaan. wabilahi tawfiiq, wax walaal kama qabno mootooyinka u jeedin ka foojignaada hadii aad xamar joogtiin, gobol kasto joogtiin, hadii aad gada joogtiin, Shabeellada dhexe hadii aad joogtiin, Shabeellada hoose hadii aad joogtiin, Baay Bakool meel kasto aad joogtiin, waxaa ogaanaysiin mootooyinka laba lugaadleeda socdo. dhuusamareeb, haddii aan dib ugu laabanana, qoysas danyar ah oo ku guryo waayey dab ka kacay magaalada ayaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada dhuusamareeb, in ay soo gargaaraan, iyadoona maamulka magaalada dhuusamareeb uu ballanqaaday inay garab siin doonaan qoysaskaas islamarkaana ay dhisi doonaan guryahaasi ku baaba'ay dabkaasi ka gacay gudaha magaalada. Abuukar Cali Cadaabe ayaa soo koobaya. maamulka magaalada dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa ballan qaaday inay guryahooda dhisayaan dadka ku guryo beelay dab dhawaan ka kacay mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada dhuusamareeb. gudoomiyaha magaalada dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Khurow ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin caabinta qoysaska guryaha ku beelay dabkaasi maalmo ka hor ka kacay gudaha magaalada dhuusamareeb, waxaana dhammaan shacabka magaalada uu ugu baaqay in ay gacan ka geystaan sidii loo caabin lahaa dadkaasi. meeshaan sidaba hadda laga warbixiyey waxaa degan reer danyar oo maaragtay iska xamaalata, oo waxaas oon subaxii maaragtay habeenkii intay subaxii qofku iska kalaho oo dhabarkiisa kusoo xamaalay ilmihiisa ku buula jiray. meeshaan laba qol ayaa uga dhisneed iyo maaragtay balbalo, waxaa halkaas ku gubtay ood arkaysaan, oo hadda maaragtay burburkoodii aan kortaaganahay. wixii ay ku hoyanayeen iyo wixii ku jiifsanayeen iyo wixii ay cunayeen iyo wixii wax ku cunayeen intaa meeshay maaragtay ku gubteen, waxaa ilaahay mahadiisan caruurtii uga badbaaday. waxaan rabaa dadku waxay walaal ku yihiin, daris ku yihiin, ehel iyo wax walba ku yihiin, qofka markii maaragtay dhib ku dhaco, dhibkaasna uusan tabar u lahayn inuu iska dulqaado, in la isku gurmado. saasaa maamulnimadu sheegay, eheliyadda iyo diintu ay sheegaysaa. ilmihii meeshaasi xalay yahmin horeba ku hoydeen, ayagoo hadda maaragtay meel kale u guuraan aan la arag, meel ay galaanna aan la arag. marka hore waxaan rabaa dadka magaalada degan wax weyn oo hadda balaaya meeshaan kama dhicin, waxaan anagu aan dabooli karna waayo waxa meeshaan reerkan gaaray. dadka magaalada degan oo caasimada degan oo haysto ilaahay wax siiyey inay maarata reerkan usoo gurmadaan. nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kaana allahu fii cawni lcabdi maa kaana lcabdu fii cawni akhiihi, ilaahay waa addoonka kaalmeeyihiisa inta uu addoonku walaalkiis u kaalmaynayo. si ilaahay kaalmadiisa aan u helno inaan anagu isu kaalmaynaa la rabaa. reerkan waxaa la rabaa inaan usoo gurmanno. labadii qol oo meeshaan maaragtay ku gubatay iyo maacuunkii wixii gubtana aan siino waa waxaan gudi karno. ayaan dhow saasoo kale reer agoona oo liita ayaa dab saasoo kale u qabsaday. meeshii waa tagnay,
waa ka mahadcelinaa runtii dadkii reer dhuusmareebeed ama dabadda ha joogeen ama dalkii ha joogeen reerkii gurigiina waa loo dhisay waxay cun lahaayeen waa la siiyey lacagna xataa waa la siiyey ay ku noolada intii dhowr bilooda deegaanada maamulka galmudug gaar ahaana magaalooyinka ayaa waxaa mararka qaarkood ka kaca dab geysta khasaarooyin kala duwan oo ay ugu badan tahay hanti abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city qabiidha ibraahim shikcaawa iyo soomaaliya ayaan isla soo gaarnay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay 89 magahertz ayaad naga maqlaysaan online ka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee cityfmsomaali.comna sidoo kale markan aan dib idinkugu celiyo wararka caalamka iyo abuukar aad aad umaadsan tahay guux maamulka magaalada dhuusmareeb ee caasimada galmudug ayaa ballan qaaday in ay guryahooda dhisayaan dadkii ku guryo beelay dab dhawaan ka kacay mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada dhuusmareeb gudoomiyaha magaalada dhuusmareeb cabdiraxmaan geedo khurow ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin caabinta qoysaska guryaha ku beelay dab maalmo ka hor ka kacay gudaha magaalada dhuusmareeb waxaana dhammaan shacabka magaalada uu ugu baaqay in ay gacan ka geystaan sidii loo caabin lahaa dadkaasi guddigii heer wasiir ee ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble u magacaabay baaritaanka dhacdadii golween ee lagu dilay dadka rayidka ahaa ayaa maanta shirkoodii ugu horeeyey la yeeshay taliska amisom oo ay kala hadleen sidii ay cadaalad u heli lahaayeen dibadayaashii dhacdadii golween wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdulqaadir maxamed nuur ayaa sheegay in shirka ay qayb ka ahaayeen taliyaha ciidamada uganda saraakiisha amisom midowda afrika iyo safiirka uganda ee soomaaliya duqa degmada gaalkacyo ee galmudug cabdiraxmaan sheekh xasan ayaa fariin adag u diray shacabka deegaanada maamulka galmudug gaar ahaana kuwa ku dhaqan deegaanada hoostaga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi gudoomiye cabdiraxmaan sheekh xasan ayaa sheegay in deegaanada qaar ee gobolka ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada gobolka mudug ee maamulkaasi galmudug isagoo sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwa lagu badbaadinayo shacabka deegaanada maamulkaasi galmudug mudaneyaasha golaha wakiilada dowlad goboleedka jubbaland ayaa yeeshay kal fadhigiisa saddexaad fadhigiisa toddobaad kaasi oo ajendihiisu ahaa ka doodista xeerka miisaaniyad ku celiska ah waxaana kooramka xaadir ahaa 49 xildhibaan ujeedka loogu celinayay xeerka miisaaniyadda ayaa ah in lagu soo daro wasaaradaha cusub ee dhowaan lagu soo kordhiyey wasaaradaha xukuumadda dowlad goboleedkaasi jubbaland halkaasi oo lagu ansixiyey xeerka miisaaniyadda jubbaland ugu dambeenna saaxiibayaal israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah ku qaaday gaza kadib isku dhacyo dhex maray ciidamada dalkaasi iyo dad reer falastiin ah oo dhigayay banaanbax lagu xusayay gubitaankii masjidka al-gaza ee 52 sano ka hor wasaaradda caafimaadka ee falastiin ayaa sheegtay in askarta israa'iil ay dhaawacyo u geysteen 10 qof oo uu markaasi ku jiro wiil 13 sano jir ah oo madaxa laga toogtay halka 2 kalena la tilmaamay in ay aad u liidato xaaladooda caafimaad guud ahaan waa intaa wararkii caalamka cumar guux aad aad umaadsan tahay abuukar wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya iyo bulshada soomaaliyeed waxay ka dalbatay inay ka shaqeeyaan nabadda dalka iyadoona sheegtay inay markaasi dardar ku socdaan howlaha doorashooyinka dalka iyadoona wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka soomaaliya cumar cali rooble uu sheegay in heer gebageba ay marayaan doorashooyinka waxaana bulshada soomaaliyeed gaar ahaana jaaliyadda soomaaliyeed oo ku dhaqan waddankaasi filan uu kula dardaarmay inay nabadda qayb ka noqdaan khudbad dheer uu halkaasi ka jeediyey ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah waddanku doorasho uu dareeray axbaabi markaan siyaasadda waxaan kaga taabto wax yaroo waxaa jiray ayaan dhahaa balaayo kicidba kaalay leedahay mar uunaan isdhahna warqalqal yar yimiday ilaahay subxaanahu watacaala waa naga badbaadiyey waddanku doorasho uu dareeray waad ka warqabtaan oo aqalkii sare waa gebangabo ku dhow yahay meelaha qaarkood waa kasoo dhamaaday meelaha qaarkoodna waxaan badnaynaa ka harsan meelaha qaarkoodna kama bilaabanayna laakiin waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda inuu iska dhamaadaan rajeynaynaa insha allahu tacaala aqalkii hoose baa golihii shacabka ayaa isuguna bilaaban doona
أنت في فعله هذا المقارنة صحيح سنة بتجليها أو إسفهم إس التنازل إس كور قبل إن يكون ما تنرجين هنا وحقيقة السياسة ده النوعاسة فروع هذا قلنا إسنو أولين سدي الرب بقول كي بقول ما نغنى إس عدالة وأن هبنا أت أنا كوهان كوزارة هان أن جدية ده مامل قبل دي ده مال ولبا أن أود سارنا إن عدالة ده وحول بلقى هذا حيا لي مر هدي عدالة لوايو وحر أنت أنا كاني وبربر كنا كاني ضد عدالة ده توانا هاي حربنا مركا تاسنا أرمي هذا واسكر دويهين سوماليا هل عقبة جرتها هل عقبة أي جرتها أو أي تهاي وذجر إن له استاو عقبة داسي وعقبة ليراه ده نمن دين شيعنا يا دين الإسلام كان وحلو وأن كل حين وبركة دين الإسلام دين الإسلام كو ما أهن المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده مسلم كو وقف كمسلم ككره أو أدن كيس يعرف كيس كان نبت قالوا مؤمن كنا وكان نبت قليا ومدى لي جودة هنتذوها وحي مدينين كوجو الله جدة كوجو لقطة كوجو مقالة هي بدينة كم وقته هذا سلالة هي وركنوا كله محوية مركز أدرك تابع دلالة وركنوا وبك الدين تإسلامك أتكو آمن لهاد وحكروا دلوا لهاد بس نجرين لكن وحوق هذا الكوا ذا النقطي هاد مدين باسم الدين ما قاعد ديميت دين تقدم يا النقط دين تإسلامك ما قبته شعبك إن لجماده دين تإسلامك ما قبته وحسوا بكرد عي ما قبته دين تإسلامك وحركها سامع كرد عي ما قبته دين تإسلامك وحك اسمعيو كرد عي بال يعني لبعتن مال الكور يعني عيار توي بابور صار إنس هالقف لجواي دين تإسلامك وحسمع دين تإسلامك ما أهن إن أضيالك شيوخ ده وحجرت كا إن در جرت كي تاريخ يهن كا ومدن صوتها مدبدو بحيي لا وارصدو دين تإسلامك إن جانا ندي ومدن صوح برتاي هنتدو ومدك صوح برتاي سمعت بحنت دلك صوح برتاي إن لد جريها لوجدلو منو ينلو دكا ما أهن دين تإسلامك ما أهن تنكتر جميسا لأن يردي أبحي صوح برتاي إنه تيلا ده يمارها إسقاط تجان لجو قرحي لجو بابي يوم ما دين تإسلامك واتي لا يقيني واتي لكن دت كاني تاريخ ذي صوجرين هاين وحمان تصواب باللود أو أن لأن شلا يمانته أي مدينة حقين نقصوا قالن ما أهن تاسع إلهي فضل جيسا ووحن كود ورق ابنه حلق الرسول كصواب باللود صلوات الله وسلامه عليه نبينا عليه الصلاة والسلام وحوري أخوف ما أخاف عليه وح وقدر أن أقول إنك بقى وحي تهي وبقايو او انو كوغو دارن waxay tahay rajulun qara alquran qof di quraanki akhrinaya hatta idha ru'yat bahjatu ali wa quraanki noorkiisii haybadiisi lagu yaqiin mar lagu dhaxarkay wa kana ridaa'u alislam muqaalkiisa asiga dhabo islaamki oo kooda muuqdo fan salaqa minhu marka ka dhaxbaxay islaamki ونبذه وراء ذهري دشي سكتور وسعى على جيره بجاره بالسيف درس كيس مركا سيف كلا دحق عاي فرماه بالشرك وقالوا يري قورت كودا جرجري نوحى علي نكوغو باقي اوغهي ننك نوع عاسو كلا واخر زماك سوى بحدونا ونبقنا عليه الصلاة والسلام مدفر ابدا والو لخيادين اي والله ولكن ما انتن هينا واد اركيسين مدو داد كوي لغتوكتي ويلاش شاكينا يمكن دقيستان أو شبابها وحوك هذا لاي ددي سو كوريس كورجيد أنك سو كوري قرآنك أنك سو برتي سكولك أنك سو بحي أيان مارك تي أنك قعنتي ذو كدي لي أب وحصار ده شيء أبيس إيه أديركيس إيه اللي بويلو أو متانا هو أسيج دادي كوين هذا نن إسلت دلي إلا توكتان أنك جوب جوجان وحقرنا عيا أنت سقرنا نمان كان نوع عاس مركا حذيفة صحابك الجليل كهاي وصاحب سر الرسول الله نبغى إن سرتي سهايوت كورقبتين ونبغى إنك كل سرتي سهاي وعمر بن الخطاب أمير المؤمنين وطبعا كي جانا دلوق بشاري كمد أو ليه جري وحديه فو تتك منافق نما نسق بقى يا وردتك وحلقته ما يأربن كجرا
نك النبي جو ودينا صلوات الله وسلامه عليه أتكور قبتين حالدي أتكور قبتين النبي جو ودي صلوات الله وسلامه عليه ورسولك الله نك أسرع دبعت الجيستي دتك لين عيا إياك كان أودلا يو ومشرك أوليه أيهما أولى بالشرك يا شرك يا كهبون أو لا ملاين يا شرك نبي جو نحور بل الرامي متكش قال نمد أمد كوش يجاي ومد كاس متك قال نمد كوعد هاي وردت خلاينا نمن كاس نوع عاسة كأيات دبعت ذك ما تنهي ستاهي أي تاهي وات كور قبطان ودن كدقبوين بدنه كمد هو قاضون سنين عيدا مدو أيات كهور تاجن أو كعل علينا يا وحبا مجاران واجد ما ركتي قانصح داره لول كاسودن بكل دقبوين بدنه كمد وهذا وقتهن حتى إن قاعدين كحوجين أي جوجين وحد جوجين قاعد دم يردي يحوق هذا أي وحد جوجين شخصيات يحوق هذا أي كأذن أي كنشرة إن هذا جرمتنا واجب نكوه بلا قارك الدجال وينا كسعودة مدو كسوة بلاودي قال كعيو مركز دتك كل عيان أي وحجرت كده معيان لبدك جدبة بطلان يقل مدو دتك إباب عيان وهذا كسونتين وحاب بلاودي إن لقح رأيو لول كلقح رأيو سوانا بعدوين والسل لولكاس بالغا ساري عمارة دقال علوصة وحاكولة جرع إذا مدى مجاهدين تقلب كسيدة سوماليات قيبوضة كالدوان كوة قلمدو ديغان كشعب كو إسكاشتنا وحاوه رئيسو قرمدي رير بطلاني آية رير قال كعيو قدوم يسان دير إلى خير بدن هسيو وحاربنا أحبابي إن لقعان سيو شعب كاس حابدو كسعطو وحانو باحانا هاي جاليدو إني مدوبان ona midooban la dagaalanka argagixisada wadankeena waxa aan uga kala arreyna caalamku nooga arraya eelalkeena shidaalka aan u qodo la anahay khayraadkeena ula soo baxan la anahay waa khawaarij saas shabaab shabaab alqaadida daacish waxa la mid ah waxaan rabnaa inaad aamintaan dan diinta islaamka lu kule inaysan ahayn inaad aaminsantiina waan ogna waxaan rabnaa dadka sidii looga sifay lahayd saaxada Soomaaliya investment kiya imaalahay maalgelin hay'adii maalgelinti dowlada ayaad ma aragtay u baahan khayraadkaas anaka ya u baahan yaan anaka ka sii dhimanayne arurteenu yey ka dhimanayne walaalayaalow aan u midowno la dagaalanka khawaarijta iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed garab istaagooda maalin waliba waxaan noo huraya wiil Soomaaliyeed dhigiisoo noo hura saddex maalin ka hor waad ogtihiin dadkii u shahiiday usbuuc ka hor waad ogtihiin Cornel Dayib Cornel leeyahay macna leh dalka dadka diinta u soo wax bartay maasha laftigeeda ku shahiiday waxaan u baahanahay axbaabi nin dhibta laba ma dhibto inaan u midowno nimanka la dagaalankooda iyo san dhulka uga sifay lahayn iyo san khayraadkeena ula soo bixi lahayn arintan waa arin muhiim ah oo in la isu garab istaago baahan guudahan waxaan u baahanahay ducadiina u baahanahay waxaan u baahanahay sheekhi war la yiri soo tahliili barta waa soo tahliili warafnaha loogu daro wiri inaad wax kala ku dartaan u baahanahay taladiina laga maarmaana doorashooyina socda ducadiina waa laga maarmaan tigaadiina iyo taladiina iyo xoogiina iyo xikmadiina iyo xoolihiina waa laga maarmaan waxa noogu muhiimsan waxay tahay inaan duceysano way allahumma walli umurana akhyarana wala tawalli umurana ashrarana ilaahay akhyarta iyo wax garadka iyo ku noogu khayrka badan taladeena noogu dhiib inaan أنا الليل هابنك سقط الحي إلهي أنكو برنا مهمة مد وناكسن من غانو مد حن من غانو إلهي قرنا سبحانه وتعالى مد جوغا ميا نورون مد صوص عضا ميا نورون ربنا يعلم إلهي قرنا سبحانه وتعالى أن إلهي برنو هل شيء نوان ندي شيء أنسك دافن أدي نودي لتهل شيء رونتي إلهي هبلنا دافي وانا بابيس إلهي هبلنا كان وانا بابيس هبل كاس إنو كورون يموغي دادي هبل كان نضافي أدلاد إنه كودرين همو سوامالي سبر لآن نأد بأبابيس محمد سياد بري رحمة الله عليه حلق اللبحي إلا لدق عالمي قرن كي أود لها أندو الدمين إيا حلق إنت حلق أود حيس فرقي أود حي إنت سنة أود حيس ودوك تين إنت أهدان سفر لهين محمد سياد بري أسابيس كالسعودي بأو إلهي أكتيس ما ركت وقت قاسو كالها والد بدو الدمين SS ولا حلا يراها يمدي ي U U U U S A U S A Z S أنا هبلو ولا S لا يراها يمدي وسوق جلنا وحكوا حاجة وحين نقطة مقدشة لبسنا أيا اللي يرينا ثلاثة وديبينا لبسنا كلي إنا نسجد الغادن ووودوين
هدي أي ظلم تاينا وظلم مدله هدي حق تاينا وحق مدله لبس سنة وحيد دش لبعتين سنة إن أنس كده بوري نيدش حنو بعنا الصومالي دلقات وحنو بعنا هاي إن دعوين كأيو كفير سشدة أيو خبرة دا أم بدينا نو بعنا هاي ثلاثين ولا جم مارمان إلهي ودك إنه وحنا مت خير قبة وادو أتجرنا إيش إلهو نقص وحصار وهجان كنو قريب أديك أنا إلهي خير بدن هاي نسيو ولا شيء الشمس هو إيو خيارتك له أول جوكتنا إلهي عمر قد هذا رأي واحد بدنات قبتن حقوق بدنات الليدين أو رجعنا أصلا هنا أدنكو سجارة الليدين واجب فرب بدن ودت كانوا أصلا قبنا أدنكو قبتن ودوين كان تين يوم بدنات آيات رجع قدر ستانه إلهي عمر قد هذا رأي خير بدن الله نسي عبادتنا الله إنكو وافجيو أهل حقنا الله نجوا ذلك توحيدك إيه توبة إيه خاتمة إلهي نو ناجيو هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركنا هذه أيه أجنها وربحنا كده من أنت أسيرنا بجرينت اللغها وحأي قب وينك هذا تاسدي أي أهل هايين دل يرفع ربنا حرف ذوك لده من أو أي كغش قيستان مجلة ده وربحنتا وحأكد يا رسي سهر ودني. waxa laga yaaba in ay kugu adkaato hadii aadan aqoon qaabka loo wajaho furista lugta cagta ama taayirka uu ku socdo gaari dameerka ama baabuurka waa marka ay soo wajahdo cilad mid ka mid ah dadka ku shaqeeya goomistaha ayaa xiligan ku howlan dayactir taayir ama lug لوكيناي كهر سوحا اي اوبا هانتهاي فوريس اما بانجارين سيلو فورانا وحا اي اوبا هانتهاي انا دهشو اسكربيل يعني بيرتا دير اي لقليو انتا ادحي سديكسيغا اي كبرتونيغا لوكتو كودغن كدبنا لوكو غراعو بوريس داير عثمان محمد او اي دادكا او يقانان داير زيو ايا كوارما يلوغها او سمييو قابك لوك لوجهو اي عبر اهان انتا اي قاتان آريادا مركا شاقديه قوميستو اي لوغها وعان آريا بجاجكا سيدة باورتو اوكلا سيدة باورتو اوكلا وزن ديشياشا موتوينكا او فايكون كلابو لغود ليدا لوغها لبنجرنا شاقديه تاسو اي بجاجكا عشر لوكو حالوغو آريا لابو كنوشلين مركا لسمينا نتوهم كنوشين واي اما لابا داري بر املاها سالو سميا انا اتكالاكو لانتا ديباتو وا ايارتا هاي لكن مرارك قار ايادا ايا سمي سخرا ان وحيالو او جيسن سميا هالوكتا مركلة داهرزي ايا كوارميا اقابا واجرتا مرمر وحاجرتا لغاها ارينيس مركا ارينيس بول اجر او ديكسيقا او افرتا بول او ثلاث دوفوغيس و ايضا با او ملينيس انا خرح اسكداي ان بغن الهي وا نوغو خرحي لكن واح ديباتا امنو قرسن ما يخوف كله أثاو كواك جوجبو مركي قرحته بولش يعاد صقاء يدكسجا لقط أنا كروي بحبي نك أثاو كلو جرو قاركيس نك كلنا كام قيا نك كام قا على لقط نيو ثانة نقطي لقط عريض لوشوا أفرط بول أثاو صقاء دي أنا جايبنا هلس نجلسيو نك كام داري لو كاسنا يدكسجا ولو جلنا كي مكبيران ولو مجاساسوا كما إكا وكل يا بنجرين تلوجها أما عجها وحاوه ليا رنجك بدليت قواردة دقوبي يعني وقت قوضلة دافي ظاهر أيام مركة لشرحية سيدا أقو سهلاً إلوض دا يعترو لونا مريا رنجي قاسي قواردة رنجي هو كمبرسور كالو استعمالها سنة مركة ومعناها وحاجرته كو قعن لابا قعن سيدا قعن قعن تأفرات أول تمدئه ألغو بوفنا أسيقن واجرتها بستولة ألغو بوفيا سنة بستولة ألغو بوفنا مركة صدلو بوفنا لكو على حرنا ماسك على حرنا ilaa waxa way rinjigaas buufiska badan ka soo baxayo jaasan babaha ama wadnaha ay degayaan ma loo baahan in markaas loo isku xirnaado loo baahan yahay mar walba buufinaysa
dhibaatadaas ay leedahay kaas buufiskaas oo rinjiga oo baawarka la buufina oo dhibaato badan midkan goomista waxaa ugu daran lugtaan markaa samaynays oo lugtaas oo boolashaas inay kugu qarxato iyo lugaha kaloo eegan riinka la leeh kuwaasaa ugu daran oo micnaha eegan inay qarxadaan lacagaha lagu rinjiyey waxa waaye qofku waa loola heshiinaya horta markaa loola heshiiyo oo rinjiga waxaa laga qaadaa $10 ama $15 ilaa nin kalaa gacanta soo marinaa nin kale markuu gacanta soo diyaarsana lagu keenaa lagu leeyay buufe saas waa marka $10 $15 waa lool mucaamila ilaa dadka wax maaftaan inaa dadka lasku kor dhaqaa la rabaa kii waxaas kii wacaysana lasku dhaca wada laakiin haddaad tiri aniga intaan qabsada halay siiyo xoogaa falxumu waa kii xun iyo kii sanba waa lasku kor wadaa marka saaro wadan warbaahinta city jawhar aad aad umahadsan tahay zahro maxay tahay sababta war sheekh laysugu tegay siyaarta labada sheekh warbixintan waxaa dhinaca kale isagana ka waramaya shaasha muhammad ya rasuulallah waa boqolaal ka mid ah dariiqada suufiyada oo halkan ka aqrinaya salliga nebiga nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa haate waxa ay ku sugan yihiin degme xeebeedka warshiiq ee gobolka shabeellada dhexe waxaana ay isugu yimaadeen siyaarada wiil iyo aabihii kuwaas oo culummo caana ka ahaa degmada waxaana ay kala yihiin sheekh cabdiraxmaan cali iyo sheekh maxamed sheekh cabdiraxmaan ku xadraynta salliga nebiga iyo ducooyin ayaa qayb ka ahaa munaasabaddan oo muddo bila ka soconaysay degmada warshiiq banaanbaxii ugu dambeeyey waay haddii ilaah yeeraaho awoodana waa dhan markii marka kuwa ku libaana ee ku barakooba allah naga dhigo sheekhana barakadiisa kuwii ka bugday ku dhaabsada allah naga dhigo dariiqiisa kuwa ku raacan ruwa raacan allah naga dhigo nabigayna allah dhaafo waa arkayseen sidii la isugu yimiday jaa walba laga yimid qof hadda la soo waayay oo la yidhi inaad timaadaan rabnaa ma jirto qof la arkaba ilaahay awoota qalbigeeda ilaahay ku soo dejiyey inay ka soo qayb gasho qabuurkan oo xadrada sheekhaas iyo sheekhaynisa maxamed sheekh cabdiraxmaan xadradooda inay kasoo qayb galaan ziyaaradooda qof la arkaba qalbiga ilaahay uu guday qaar ka mid a culimaa u diinkii ka soo qayb galay ayaa ka waramay taariikhda culimmadan siyaartooda loo joogo sheekheena oo sheekh cabdiraxmaan sheekh cumar alcili iyo aabe sheekh moxamed sheekh cabdiraxmaan cili maqaamkooda allah ziyaadiyo barakadoodna allah nagu anfaco taqriiban sheekha markii uu xijaabtay ilaa 40 sano muddo ka dhow ayaa laga joogaa geeridiisii sheekh cabdiraxmaan ilaahay inooma qadarin inaan la kulanno inkastoo markuu dhimanayay aan ku dhoweyn qaangaar haddana sidaas ay tahay sheekha annagoo yacni atfaala oo yaryar ayaa ruuxiyan aan sheekha ugu xirnayn waxaana baray mashaayikhdeennii sheekheennii jaliilka ah sheekh cabdiraxmaan sheekh cali muuse guul allah u naxariiste ayaa nooga sheekay jira sheekha taariikhdiisa yacni waxqabadkiisa yacni xaqiiqatan ilaa waqtigaas fog ilaa yacni muddo 50 sano ku dhow ayaan sheekha ruuxiyan ugu xirnayn inkastoo culummada salafiyada soomaalida ayaan u arkin siyaartan mid wanaagsan haddana sanad walba culummada suufiyada iyo xerta ku xiranba waxa ay qabtaan siyaartan iyada oo duco loogu samaynayo culummada mowtan ee qaybta ka aafidinta diinta islaamka cabdishakuur shaasha warbaahinta city aad aad umahadsan tahay shaasha qaybihii dambe ayaan isla soo garanay saaxiibayaal inta aan soo gabagabayn mar kale wararka caalamka iyo abuukar aad aad umahadsan tahay guux maamulka magaalada duusamareeb ee caasimada galmudugga ayaa ballan qaaday in ay guryahooda dhisayaan dadkii ku guryo beelay dab dhawaan ka kacay mid ka mid ah guryaha ku yaala magaalada duusamareeb guddoomiyaha magaalada duusamareeb cabdiraxmaan geedo khurow ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin caabinta qoysaska guryaha ku beelay dab maalmo ka hor ka kacay gudaha magaalada duusamareeb
وحانا دمان شعب كمغالدا ووغو باخي إن ايقعان كاقستان سيدي لو عابن لها اندات كاسي قوديقي هير وزير ايريز الوزارة محمد حسين روبلا اومغا عابي باريتان كدعدا دي قلوين لقود دي ليدات كريد كاها ايا ماان تشيركو دي وقوهريي لايا شاي تاليسكا امي سوم او اي كالاحاد لين سيدي اي عدالتو هلي لهايا اندي بنياشي دعدا دي قلوين وزيرك وزارة عدالة حكومة فدرال كسوماليا مدن عبدالخادر محمد نور ايا شاي ان شركة اي خيب كاهايا تليها عيدمدا يوغاندا سراكيشا امي سوم ميدوغا افريكا يو سفيركا يوغاندا اي سوماليا دوخا دك مدى قال كعيو اي قل مدوك عبد الرحمن شيخ حسن ايا فرين ادك ادري شعب كدي غاندا مامولك قل مدوك غاراهانا كوا كودا خندي غاندا هوستاق مقالة قال كعيو اي حرونتا قبل كاسي ودومي عبد الرحمن شيخ حسن ايا شيغي ان دي غاندا خار اي قبل كاها اي كسعودان هول قلو لغو حقيجين ايو امنيغ دي غاندا قبل كمدوك اي مامولك كاسي قل مدوك isagoo sheegay in howlgaladaasi ay yihiin kuwa lagu badbaadinayo shacabka deegaanada maamulkaasi galmudug mudaniyaasha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubaland ayaa yeeshay kalfadigii saddexaad fadigiisa todobaadkaasi oo ajendihiisu ahaa ka doodista xeerka miisaaniyad ku celiska ah waxaana koorumka xaadir ahaa 49 xildhibaan ujeedka loogu celinayay xeerka miisaaniyada ayaa ah in lagu soo daro wasaaradaha cusub ee dhawaan lagu soo kordhiyay wasaaradaha xukuumadda dowlad goboleedkaasi Jubaland halkaas oo lagu ansixiyay xeerka miisaaniyada Jubaland ugu dambeyn saaxiibyal Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka ah ku qaaday Gaza kadib isku dhacyo dhexmaray ciidamada dalkaasi iyo dad reer Falastiin ah oo dhigayay banaanbax lagu xusayay gubitaankii masjidka Al-Gaza ee 2002 sano ka hor wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in askarta Israa'iil ay dhaawacyo u geysteen 12 qof oo markaas ku jiro wiil 13 sano jir ah oo madaxa laga toogtay halka labo kale la tilmaamay in ay aad u liidato xaaladooda caafimaad guud ahaan waayay inta wararkii caalamka Cumar Guux aadaa dumaasanta yabuukar gudana saaxiibyal weegintaas caawa iyo Soomaaliya aniga oo ku xasoo saar halkan idin kala socodsiinay farsamada arkay inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisixigana isma dhaafno.